halkan ee warbaahinta sida waxaan ahay ka Soomaali waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu dhorkoran wararka dunida waxaan ka mid noqon doono jaraha awoodihiisa la dhimay maxamed xuseen roble oo kulamo la qaatay madaxda hay'adda bisha cas madax ka socotay dowladda ingiriiska u gaartay magaalada kismaayo kulan la qaatay madaxweynaha maamulkaasi kuraas kamid ah kuwa gobollada waqooyi oo lagu qabtay magaalada muqdisho ee caasimada dalka qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan idinku hayaa u diyaar garooba labada bisha febraayo 2020 qodobada aad maqasheen intaas ay ka faahfaahsan jaraha awoodihiisa la dhimay maxamed xuseen roble oo ku sugan dalka isteeg imaaraadka carabta ayaa la kulmay madax ka socotay hay'adda bisha cas ee ku sugan halkaasi waxayna ka wada hadleen arrimaha abaaraha ee haatan ka jira dalka iyo sidoo kale arrimo kale kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada soomaaliya waabeeyay dalabkii wasaaraha iyo shacabka soomaaliyeed loo gurmado hay-adahaas waxaan uga mahadcelinay gargaarkii hore ay waddanka ay uga geysteen iyadoo aada looga dooday abaarta waddanka ku habsatay iyo gobollada ay ku habsatay iyo baahida ka jirta waxaan ku heshiinay in ay gargaar degdeg ah ummadda soomaaliyeed la soo gaaraan marka ugu horreysa oo xagga biyaha iyo cuntada iyo caafimaadka iyagoo la shaqayn doona guddiga abaaraha ee ra-iisul wasaaraha u dhisay iyo hay-adaha ay khusayso iyo waxaan kaloo ku heshiinay in mustaqbalka abaartan soo noqotay sidii looga hortegi lahaa mashaariic horumarineed oo dhinaca biyaha iyo beeraha inay nagala shaqeeyaan shirkaas oo muddo qaatay wuxuu ku soo dhammaaday guul waxaan rajaynaynaa dadka abaaraha ay saameeyeen mar dhow in dowladda imaaraadka ay soo gaarsiin doonto gargaar degdeg ah xubno ka socda dowladda ingiriiska ayaa gaaray magaalada kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka jubbaland kaasi oo ay kulan la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedkaasi axmed maxamed islaam axmed madoobe kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka gargaarka dowlad goboleedkaasi jubbaland waxaa magaalada madaxda jubbaland ee ku meelgaarka kismaayo soo gaaray wafdi ay hogaaminayso safiiradda u fadhido dalka ingiriiska soomaaliya madam kate foster iyo wafdi ay hogaaminayso oo ugu helinayo madaxa ama ergeyga bini-aadanimada u qaabilsan dowladda UK arrimaha soomaaliya wafdigaas ayaa waxaa qaabilay madaxweynaha dowladda jubbaland mudane axmed maxamed islaam oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada ulajeedada wafdigan ay u socdeenna waxay ahayd sida ay u heli lahaayeen xog dhab ah ee ku saabsan abaaraha wafdigan socdaalkooda wuxuu daba socday dadaalla iyo juhdi fara badan iyo qaylidhaan uu sameeyey madaxweynaha dowladda jubbaland mudane axmed maxamed islaam iyo xiriiro badan uu la sameeyey beesha caalamka ayay daba socotay maantana si nabad ay noogu imaadeen xog aada u baahsan ee qoota dheer ee ku saabsan arrimaha abaaraha ku saabsanaan siinay runtii shirku si fiican u dhacay xog ku filanna way heleen waxay noo ballan qaadeen insha allahu inay dadaali doonaan inta dowladda UK-na tabarteeda ay kasoo qayb qaadan doonta u tabaaleynta iyo garab istaagga bulshada reer jubbaland aanay ballan qaadeen inay ayaga naftood sii samayn doonaan advocacy ee olola badan sidii dadka loo caawin lahaa iyadoo laga duulaya dadaalada madaxweynaha waxaan kaloo maalmaha nagu soo socda aan sugaynaa waafuud kale ee caalami ah oo imaan doona si ama xaqiiq raadis u imaan doona arrimaha abaaraha sidii dadka loogu heli lahaa mustaqbalka soo socda xal waara sidii loogu heli lahaa si wanaagsan iyo afgarad ah oo ku dheehan is-afgarad ayuu ku soo dhammaaday shirkeenna waana hadda way ambabaxeen wafdigii kuraas ka mid ah goobaha gobollada waqooyi ee somalilan ayaa maanta lagu qabtay magaalada muqdisho iyo caasimada dalka kuraasta ayaa waxaa lagu doortay afar ka mid ah kuraasta ka imaanaysa gobollada waqooyi ee somalilan doorashada kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddiga heer federaal ee doorashooyinka oo goobjoog ka ahaa goobta ay ka dhicaysay doorashada waxa ayna sheegeen sida ay u socoto howlaha doorashooyinka doorashadii dalku si aad iyo aada u qurux badan ayay u socotaa dardar xooglana runtii way ku socotaa maalinta beritoola ah waxaanu soo xidhi doonaa 100 kursi haddii ilaahay dhaado jadwalkiinu lagu talagalay waxaa nooga hadhay dhowr iyo 20 maalmood waxaan ku dadaalaynaa 107 kursiya hadhayna inaan ku soo gabagabayno waxaan aad iyo aada u hambalyeynaynaa dowlad goboleedka hirshabeelle guddigayga halkaa noo jooga oo markii ugu horreysay
bilaabay sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa dowlad goboleedka koonfur galbeed oo isagu iclaamiyay deegaan doorashadii labaad oo ka bilaabmaysa magaalada Baraawe waxaan ku boorinaynaa dhammaan dowlad goboleedyada iyo guddiyadayada doorashada dowlad goboleedyada noo qaabilsan inay si dhaqsale usoo shaaciyaan deegaan doorashada kuraasta lagu qabanayo hadii ilaahay idhaahdo aad iyo aad baan u salaamaynaa bahda media biidni illaahi tacaala waxaan ku dadaalaynaa inaanay nala dhaafin jadwalka noogu talagalay sida imika u socoto jawi aad iyo aad u qurux badan bay ku socotaa dardargelin iyo xawaaro sare ayay doorashadu ku socotaa waxaan ku boorinaynaa qoondada haweenka ina aad iyo aad loo ilaaliyo wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya marwa boodi abikar nuur ayaa ka warbixisay shirweynaha caafimaadka qaranka oo in muddo saddex maalin ah ugu socday magaalada garoobeka oo maanta soo gabagaboobay waxa ayna ka warbixisay intay halkaas ku sugnayd iyo sheyga waxyaabaha ka soo baxay muhiimadda uu leeyahay shacabka soomaaliyeed dhanka iyo caafimaadka cilmi baaristan rasmiga waxyaalo badan ay keeni doonta in marba meeshii awoodda la saaro ee problemkas jira la ogaado la xaq waxay ku soo bandhigeen arrimo caafimaad oo yacni warbixino aad iyo runtii waxtar ugu lahaan doona mustaqbalka haddii alla idmo caafimaadkan health sectorka waa muhiim in dhalinyaradii iyo maaragtay dadkeena aqoonyahanka ay sameeyaan cilmi baaris aad u weyn si loo ogaado mashaakilada jira mashaakilada caafimaad ee waddankeena ka jira siyaabaha lagu xallin karo marka waa loo baahan yahay cilmi baaris rasmi ah waxyaalaha dhibaatooyinka keenaya mararka qaarkood maaragtay dhibaatada caafimaad ee jirto sidee loo xallin karaa warbixin waafi ah markaad haysato ayaad samaysan kartaa dejin kartaa siyaasad guddaan warkii dunida idinka imaanaya warbaahinsat xarunta degmada jowhar wanigitaasig soomaalida socosina ugu xiga soo saaray arkay hayaa kamiraka qalweyna tan iyo kulanti dambe sidaa iyo nabadgelyo